general imtixaankeena waxaa lagu galay waxaa loogu talagalay inay galaan oo loo qorsheeyey 34,469 arday. Waxaa ka soo qayb galay oo imtixaanka u fariistay 33,468 arday. Waxaa tiradaas ka baaqatay ay tahay 1,001 arday. Xarumaha imtixaanka lagu galay 115 xarumood ayaa ahaayeen, 67 ka mid ah waxay ahaayeen gobolka Banaadir. Maamul goboleed oo imtixaanka ka qaybqaatay waxaa ku yaala 48 xarumood. Si guud howlwadeenada imtixaanka ka qayb qaatay oo aada u badnaa waxay ahaayeen 3,200 oo isugu jiray dadkii imtixaanka dejiyey, kuwii daabacay, kormeerayaal, ilaaliyayaal, saxayaal iyo shaqaale maamul. Waxaa dhanka ammaanka aada uga qayb qaatay booliska Soomaaliyeed oo ilaa gaaraya 1,300 oo saraakiil iyo ciidan isugu jira. Imtixaanku xilligii uu bilowday laga soo maalinka guddiga la magacaabay ilaa laga soo dhejinayo maanta wuxuu socdaa 7 bilood. Guud ahaan natiijada imtixaankeena waa sidaan: 33,468 arday baa gashay, waxaa gudbay 32,325 arday oo u dhiganta 97%. Waxaa haray oo gudbi waayey 1,043 arday oo u dhiganta 3%, oo tiro aada u yara markii loo barbardhigo sanadadii ka horreeyey. Shaxdan waxay ina tusinaysaa natiijada gabdhaha iyo wiilasha imtixaanka qayb galay. Dadka imtixaanka qayb galay waa 33,468 qaybta dambe waaye. Waxaa wiilal ahaa 20,086, waxaa gabdha ahaa 13,382. Dadka gudbay marka la fiirsho, 40% waa gabdho, 60% waa wiilal. Marka la fiiriyo dadka imtixaanka ku haray, 48% baa gabdha ah, 52% waa wiilal. Markaad shaxdan kala fiiriso gobolka Banaadir iyo 4 maamul goboleed oo ka qayb galay imtixaanka, natiijadoodu waa sidaan: gobolka Banaadir waxaa u gashay imtixaanka 23,702 arday, 22,602 ardayna waa gudbeen oo u dhiganta 95.4%, halka ay hartay 1,100 arday oo u dhiganta 4.6%. Stateka Galmudug waxaa u gashay 23,333, waxaa gudubtay 99.9% oo u dhiganta intaas tirsi gudbay 7 arday keliya ayaa ka hartay. Maamul goboleed Kiiri Shabeelle sidoo kaleeto ardayda gashay 2,801 bay ahaayeen, 2,075 baa gudubtay, 6 arday keliya ka haray oo u dhiganta 3%. Jubbaland sidoo kale 6 arday baa ka hartay, 1,384 baa gashay imtixaanka si guud. Koonfur Galbeed 4,018 arday baa u gashay, guud ahaan waxaa hartay 24 arday oo u dhiganta 0.6%. Marka wadarta imtixaanka maamul goboleedyada shaxda sidaas ayay ahayd. Waa ayada percentage-ka sida hartaanka ayuu kala ahaa waaye oo shaxdan muujinaysa. Qaybta labaad waxaa wax laga bedelay xeerka imtixaanka si guud. Sanadihii hore 7 sano hore lagu soo dhaqaayey, sanadkan waa la yar bedelay. Haddaan idin xasuusiyo, sanadadii horeeto qofka ardayga oo imtixaan galaha ah waxaa shardi ku ahayd inuu gudbo ama uu baaso. Waxaa shardi u ahayd 2 shardi oo kala ahaa: 10-ka maado uu galay, 7-da uu ugu dhibcaha badan yahay inuu ka keeno celceliskooda 60%.